xukuumadda soomaaliyeedna sharaf fara badan kollayba oo looga hadlayo iyada ay kaga qayb geli jirtay iyada iyo tirarka oo aniga aan laftirkayga markhaati aan ka ahay waxaa la isweydiiyey wiilasha doomanka yaryar ee kan ugu badan wata ama ugu culus doontiisa ay gaarayso 40 ilaa 50 HB ama xoogga faraska ayaa matoorka lagu qiimeeyaa. Sidee bay ugu suurta geli kartaa Far East ama jasiiradaha fogfog ee bariga Aasiya inuu ka soo afduubo cargo ship ama markab oo cargo ah ama kii Sacuudiga laga soo afduubay oo kale oo weliba taangiya ay saarnaayeen? Taasi marka waxay caddaysay in lacagihii lagu bixinayay ransomka ama laaluushkana lagu keenayay helikabtaro, taasi oo ayada marka halkaas ay caddaynayso in mafia oo adduunka oo maraakiibta ah oo ayada sidaas oo kale ay wax ku dhacda inay maalgeliyaan burcaddaasi oo ayaga ay sameeyeen Soomaaliyan ay ka abuureen. Maxaa marka annaga haddii aan sharciga keliya uu ku kooban yahay Soomaaliya burcaddeenna ee annaga ilmaha yaryarka ee shabaqa ayagoo dabanayo ee dhibaatada loo geysta oo baddeenni kalluunkeedii la dhacayo aargoostadeedii la dhacayo oo sun lagu daadinayo oo adnabi qabanaya aanan lahayn, muxuu sharcigeenna keliya yuu u faa'iidaynayaa? Ma dhallinyarada maraakiibtaasi difaacaysaan dhihi karnaa marmarka qaar? Oo ayaga booskii ciidamadii oo noo galay marmarka qaar oo badda maadaama annaga baddeenna ay ilaaliyaan xoogaa shisheeye oo aan waxna ka qabanaynin sidaana loo dhacayo baddeenna, ilaan waxaan ognahay xibin iyo xeeb mar urur la yiraahdo Kranis Montana Forum oo Bruxelles lagu qabtay ayaa waxaa la soo qabtay ayaa la yiri nin magac ku leh dadka Soomaaliyeed oo ximan iyo xeeb madax ka ahaa. Halkaasna waxaa lagu sheegay in qofkaasi uu yahay qof dembiile ugu weyn ee laga soo qabto asigoo diplomat passport wata, waxaana meesha ka dhacay ee Soomaalida lagu samaynayo iyo dembiga laga gelayo ayaana ka weyn afduubka yaryar ee ayaga ay samaynayaan oo ay tabari weliba u geysay. Marka sharciga kan ee annaga kaayaga isku qabanayno keliya aragnaye sharcigii dadkaasi qaban lahaa ahbay, wabillaahi tawfiiq.